كمانان يا كمانان كم مدى شعب بيجا مجال داعي نبي حرم تقبل القصرار يا وحي سوى نسود وين قلبتا وفت بلادنا هو قامن يا قدوم يا حسب بيجا معارض كاي وضني عبد الرحمن محمد عبد الله عرب أنا مشرح محمد حتى نبدا حسب قاسي يولي بسيدو كلي قدومية حسب المعارض كاي وضني حرسي عالي حاج حسن يولي بسيدو كلي مزولين سرسلو كسعودي حسب قاسي ومدوي كقدم بي سفر شبكو مرا يي قبلة سومال لانقار هان قبلة بريغا مركي اي سوغارين مقالة عينا بي حرون تو قبل كسرار وحادولت كمقالة عينا بقو سودو يكومنان كمدا شعبيغا قبل كسرار اي حسب المعارض كاي وضني وحانا يسوق البيان قدها مقالة عينا با وحانا يكلا هذين شعب في سودو يي ورينا وحالكا سيكا عدلي مسؤولين تسرسر اي حسب المعارض كاي وضني اي قبل كسرار وقال وحقرد يولي بسيدو كلا مسؤولين اقويان حلابانا كمدا قولها بارلمان كسومالي لان اسرها تاني سان فطوة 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 فرادة تاني سان فطوة حراد فطوة حساكا هري سلام كبعدي waxaan ugu soo dhaweynayaa hadaan nahay yarada iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Saraar gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa maanta waxa weeye reer Caynaba wad aragtaan iyo gobolka Saraarba inay u diyaar garoobeen isbeddel inay maanta ay liinaad ku aragtaan waxaan leeyahay maanta indhaha idin macallina waxaan leeyahay reer Caynaba farin halkan baan uga dirayaa waxaan leeyahay war kulmiye hadii aynu hore u saarnay oo aynu farteena ku dooranay dee maanta waad aragtaan dadka fartooda dhexda ka qaninay baynu nahay wax Soomaali inta aan dii aan dhaafo in badan baynu soo saarnay madaxda in badan baynu soo saarnay madaxweynayaal in badan baynu soo saarnay wasiiro in badan baynu soo saarnay xildhibaano waxaa loo baahan yahay maanta inaynu soo saarno Cabdiraxmaan Cirro haddii la yidhaahdo dani madaxweynaha mustaqbalka waa salaamaynaa waa soo dhawaynaynaa harana waanu u soo dhawayn jirnay maantana himilaa lagu qabnaa waanu soo dhawaynaynaa waana xusbigii mustaqbalka weeye madaxweynihii mustaqbalka weeye in badan buu soo maray in badan buu soo shaqaynayay inaguna waa daba taagnayn waxa weeye maanta waynu soo dhawaynaynaa waynu dooranaynaa waxa weeye sawsiin maynu codkeenna sawsiin maynu inay xusugii kulmiye ee wixii u qaansanaa ay magacooda ku doonayeen oo gobolnimadoodii ahayd markii xusbiga wadan iyo baarlamaankiisu ay u galeen dood ee ay geeyeen wixii ugu xuqaalsanaa ee gacanta kulmiye kaga dhinta ay ahayd gobolnimadii ay buu quudi waayeen maanta waxay kaa dhirsugayaan inay halkay waxay ka waayeen kulmiye adigii xildhibaanadooda hoggaaminaya musharax iyo gudoomiye in haddii ilaahay cuska idinku guuleeyo inaad taana u ballanqaataan ay idinka heli doonaan waar idin kuna waxaa maanta doonaynaa bulshada gobolka Saraarna mid baanu ka codsanaynaa waar kulmiyihii shalay saa idiin galay waxaad maanta ka ballanqaataan inaydaan wixii hadduu masiirkiinnii diiday inaanu maanta kadib geed idinku soo dabanayn oo idina ugu abaal guddaan fartiina inaad ku doorataan مدنه محمد عبد الله عرو كرسي قناه فاصل سعودي ارمنين سر عبد الرحمن عبد الله عرو وحو دونيا وحو يينا لما انت فرته انه اقوه لنه وريانا بيان لي سمشيغو كل ميان نقوان اسكرانينا ما انت سومان اللان حبلا وحو قبل ان يستلتل او حبلو دلك ما انت قاتشا الله قبل اختيايا يان كل ميان بيان لي سمشيغين حبلا يران بضايا كنا مالين بوفين ايال سارا وهو احلقا مرادة الله عينا بو حليهي saraar waxaan leeyahay soomaaliland waxaan leeyahay halkiina inaad eegtaan waxa ka wanaagsan hortiina inaad eegtaan waxa weeye cabdiraxmaan cirro maanta wuxuu marayaa daadii siilaayo dalka ku qabsaday dooni maayo maanta manfaca magac buu doonayaa magaca wuxuu ku helayaa dalkan iyo dadkan uu horumariyo daacigii iyo daayartii dhulkeen iyo duqaydiiba joogaan maanta dayrin maaye waxbaan kaaga digayaa hadegdegin dadkaygow sidii doorarkii hore dalkeennii daryeel waa muu helin dadaal badan dibbaa maanta loo dhacay daryeel waa muu helin dadaal badan dibbaa maanta loo dhacay dadku doonta aagaahee daldaloosho kama dego danyartuna duruufaha dabka doorkan may shidan
درجه نكي سيدي هدي ما انت لقد دو وحك صوت انتنا هدو دادي يوقبو دا دا قف كيدا هدي دا بلا لدعو نكي صوت لدورتا مركا دوبك الله حلو نهو نهو لدقيا نوسو احوية كسو دوانا مدحدي حسبيقا مشرحي قدوميه حسبيقا مدحوينا مستقبل كدوه مالمو هارين عبد الرحمن محمد عبد الله iyo gudoomiye xirsi xaj xirsi aan Cali Haaj Hassan gudoomiyaha dhamaanba waxa weeye marti sharaf tah aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta ballaaran ee aan muujiseen inta ka dib aan sidii u horseedtay sanadkii 3 bilood baa intii asaanka ku maqnaa marka waxa weeye waxaan idin soo helay madaxweynahan idin oranaynin marka uu xilka fuulo farta dhexda ka qarinaysaan dadweynahan haweenka dhalinyarada odayaasha وقاشا كرب كهوينكا كرب كدالي يرادا مامل كالقوبل كي يدق مدى وفتي غانا يسود ويسين صفر كي يغا وحن قصو بيوني بورمي وحن كو حجني ملوضي شيح وحن كو حجني ساحل وحن كو حجني ارقابو ارفين وحن سعود كي يغوها تربحين يتلو ذاك تاقير رياشا يدي إن الله صوت شنو oo talada aan wada wadaagno oo aan tala bixi kala qaadano oo talada wixii ay gobolada lixda gobol ee waaweyn iyo degmooyinka waaweyn aynay gabilay inaanu taageerayaashii tala bixin aanu weydiino oo waxay nala tahay wixii xisbigu yeelayo waa afkaarta ugu dambeyntii waxaad halka isku daba qaatay mas-uuliyiintii sarsare ee ka socday xisbiga mucaaradka ee wadani iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciirro ahna musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi iyo waliba sidoo kale xirsi cali xaaj xasan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh karaamada leh aad noo soo dhaweyseen runtii aad maanta oo dhan bacadka u taagnaydeen aad iyo aad baad ugu mahadsantiin talabaad runtii waxaan ugu mahadnaqayaa waayeelka dumarka iyo dhalinyarada meeshan taagan runtii oo muujiyey taageero iyo muujiyey inay runtii doonayaan isbeddel isbeddel waddanka ka dhaca haddii la haydaaho waxaan runtii kale idin xasuusinayaa sidaa uu xildhibaankii hore xildhibaan axmed oo ah xildhibaan gobolka laga soo doortay oo runtii markuu fikraddii ahayd in caynabo laga dhigo gobol oo gareedkeeda B laga dhigo aad iyo aad ula dadaalay oo xildhibaanada mucaaradku ay ka shaqeeyeen in magaaladan ay noqoto magaalo horumar magaalo maalgashi iyo magaalo dadkeedu waxbarasho iyo caafimaad ay helaan maanta saad ogtihiin dhallinyarada gobolka joogta ama dhowrayadan magaalada joogta caynaba dhallinyaradu u badan yihiin waxbarasho balaasha ma helaan iskuullo wanaagsan ma helaan caafimaad wanaagsan ma helaan dhammaan dadka reer caynaba ay halkan ugu soo dhaweeyey odayaasha haweenka waxgaradka madax dhaqameedka xildhibaanada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waa idin salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan qiimo badan kadib aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa noo soo dhaweyseen noo qiimeyseen sidaa noo sharifteen allah idiin sharfo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waanu ka mafsuudnay taageerada noo muujiseen dareenka iyo qiirada abaabulka iyo sidaa noogu hortimaadeen meel fog mar walbana noogu yimanayseen mar walbana halkan caynaba cod baanu ka helaynay cudud bayna tusinayeen mar walba meel aan isku hallayno oo aanu waxa weeye noo ah halbeeg noo abay ahayd hadday ahayd xildhibaanadii xildhibaanada qiimale waa ka soo baxay hadday ahayd xilligii madaxweynaha cod weyne waafiya baana laga siiyey mar walba waa ku mahadsan tihiin maantana waxaan idinka filaynaa intii iyo in ka badan idinkoo arkay oo tijaabiyey soo muuse iyo kulmiye maydaan tijaabin haddii muuse iyo kulmiye idin ballan qaadeen B oo idinkaga baxeen oo B-dii wadani iyo xisbiyada mucaaradka ahi ay idiin keeneen oo iminkana uu hortaagan yahay berrito markaanu dowladnimada gacanta ku qabanno biida iyo aadaba insha allah waa dhammaystiri doonaa goboladana beenu sheegi mayno degmooyinkana beenu sheegi mayno degmo waliba wixii ay u qalanto gobol waliba wixii u qalmo ayaa la siinayaa
عبد الرحمن إبراهيم بشاله وراك التلفزيون كسي بيه مقالة عينبا.